madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug cabdikariin xuseen guuleed oo safar uga soo ambabaxay magaalada baydhabo ayaa garoonka diyaaradaha magaalada cadaado waxaa ku soo dhoweeyey ku-xigeenkiisa wasiiro iyo xildhibaano soo dhoweyn kadib ayaa madaxweyne guuleed warfidyeenka kula hadlay xarunta madaxtooyada waxa uu sheegay in shirka madasha wadatashiga qaranka ee ku soo ilaaday magaalada baydhabo ay madaxda soomaalidu ku soo gaareen heshiis dabcan sidaad ogtihiin madasha waxaa looga hadlayey arrimaha doorashooyinka iyo wixii ka dhinaa sidii loo dhammaystiri lahaa waxyaabaha aada diiradda loo saaray heshiisna laga gaaray waxaa ka mid ah arrinta liiska odayaasha dhaqanka soo xuli doona ergooyinka doorashada ka qeybgeli doona arrinta ayadaa waa laisla ansixiyey waxaa sidaasii lamid ah waxyaabahi meesha lagu ansixiyey ka mid ahaa gudiyadii doorashada iyo shaqooyinkii iyo xilalkii iyo waajibaadkii ay u xil saarnaan lahaayeen ayagana waa la dhameeyey waa la ansixiyey waxaa sidaasi lamid a iyadana la dhameeyey miisaaniyaddii doorashada iyo wax alla wixii la xiriiray jadwalkii shaqo ee muddada doorashada ka dhiman ee la qaban lahaa waxaan kaloo sidaas si lamid ansixinay oon soo dhammaynay guddigii xalinta khilaafaadka iyo xilalkoodii waajibaadkoodii waxa ay qaban lahaayeen ayaan soo dhammaynay waxaa habaa kale oon ka hadalnay waxaa ka mid ah arrinta gobolka banaadir oo madashaan madashii ka horreysay aan guddi muddo 2 bilood gudahooda ama 6 casho gudahooda ku soo dhammeeyo aan u xilsaarnay kadib markii aan aragnay in muddadaas iyo muddada doorashada aysan isku ahayn wax maaragtay runtii isdabooli kara waxaan sidaas garanay in muddo 15 casho laga soo hormariyay muddadii hore dhinaca kale madaxweynaha ayaa sheegay inay u diyaargaroobayaan doorashada islamarkaana uu rajo wanaagsan ka qabo in galmudug ay ka mid noqotay meelaha ugu habboon ee ka dhacdo doorashada xildhibaanada federaalka aad iyo aad waxaan u rajeynaynaa galmudug inay ka mid noqon doonto deegaanada ugu wanaagsan oo doorashada si habsamile iyo si hufnaana ay uga dhici doonaan maxaa yeele dadka reer galmudug waxaa lagu yaqaanaa dad isku tanaasub iyo istixgelin runtii ku shaqeeya ayaa lagu yaqaanaa sidii maamulka galmudug ugu dhisay oo hufnaantii iyo wanaagga badan lahayd waa laga wada warqabaa maxamed maxamuud oo aadan TV-ga caalamiga universal cadaado